هذه دلما سنتي دمان ورباه انت هذه دلما كما عينينا رنتي شلي يا مانتا شين لا تنكي بش سبتمبر يلي حلا تنكا مانتا اذا حدا قالو هو وحو كو جيري رنتي شير ودا تشيا او فدح رانا ايوها مركا واحد دبت شوكا ها شقالها قولها ايو سيدو كلا صحافة دا مركا قالو هو وحو كاقار نسيني مددو سو شقيني ايه كالفردقان كو قد جيري wixii qabsamay iyo runtii wixii ka qaldamay inuu runtii isla saxo sidoo kale isku hoga tusaaleeyo sidoo kale qorshaha insha Allah hawlaha inta kalfadhiga uga hadhay iyo kalfadhiga dambe insha Allah sidii uu wada shaqeyntiisa ay xilmaanada iyo shir gudoonka iyo runtii golahuba ay u noqon lahayd halka la taagan yahay horo laga sii socdo marka inaa ugu muhiimsan ee noo qabsamay inaa haasay ahaayeen marka jinduu laba qodob buu ahaa een qodob laga hadlayay xeerki saaminta shidaalka iyo soo saarida oo iyadana runtii goluhu wada tashi ka yeeshay arintaasi koobay ka ahayd arinta labaadna in qiimeyn lagu sameeyo muddadii uu soo shaqeynay goluhu een waxa kalaan jacaylay kulli saxafadu waxay weydiinayaan madama marka fadhiga uu shalay maanta lagu guday jiray ay saxafadu dibadda ka joogtay in wixii ka dambeeyay maxaa laga yeelayaa marka goluhu runtii waa golo la saaxiibo saxafada rag badan oo xildhibaana oo saxafiyiina ayaa golaha ku jira golahan saaxiibo badan bay ku leedahay saxaafaddu marka haddii la xidhaahdo wada shaqeynta saxaafadda iyo qaabkan wada shaqeynna halkii iyo meelkii si wanaagsan bay noqon doontaa marka iyadana arrintaasi wax dambe oo saxaafadda lagaga saaraya ma jirto laakiin wuxuu baa muhiima in runtii fadhiyada xasaasiga mooyaane ama wada tashiga ama uu golahu arko inuu fadhi xidho noqdo laakiin arrintan iminka waxay ahayd un fadhi wada tashiya marka maadaama xildhibaanada ay isku laab xaadhinayeen oo iyaga iyo shir gudoonka iyo tala soo jeedintooda ay ahayd wixii inoo qabsoomay iyo wixii naga qaldamay in runtii lasla eego oo halka hayaanka laga sii wada inahaasu daarnaa marka waxaan leeyahay saxaafadana shanta arrintaasi inaanay runtii ka muujin wax warwara ayaan runtii iyagana halkan ugu soo jeedinayaa aad baan idinku mahadcelinaa sidaad wararka ku gudbisaan bulshada horta lagama hadal oo lama gudagelin arrinta ugu muhiimsan waxay ahayd arrinta uu golahu wada tashiga ku sameeyay isagu qiimeynta iyo runtii in muddadan soo shaqeynayna arrinta ugu muhiimsan taas ay ahayd marka hawsha xeerka weli lama furin oo doodiisa lama gudagelin marka ma ahayn wax qarsoodiye laakiin wuxuu bay ku jirtay xeerka iyo halka uu maanatay la marinayo marka guddidii khayraadka ayaa loo dhiibay insha Allah hadii la hadhaado intaan golahu doodiisa furin ay u soo eegaan iyagoo khubaro la kaashanaya marka dood xagga xeerkaasoo la xidhay ma jirto laakiin arrinta ugu muhiimsan ajendaha qeyb un buu ka ahaa laakiin arrinta ugu muhiimsan ee golaha shalay loo xidhay waxay ahayd in wada tashi lala sameeyo xildhibaanada iyo shir gudoonka oo ay xildhibaanadu ku soo bandhigaan dareenkooda iyo fikirkooda wixii u soo qabsoomay iyo waxa ka qaldamay iyo toosinteeda iyadoon runtii la iscambaareynin sidaa darteed ba markaa looga dhigay inuu xidhnaado fadhi xidhan xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group